سالكو مركي وهل سنتر كاي دي جدا بحنجري أديك بكان صعد كم بو بدنا جريون إن أنتي كبعدي لكن وحلو جزء كردي دسميال إن أفرا وبحين دونا أديك بكان شيفكا أديك دلانك يو ويدي يقلينكا مد بحين دونا قيبتن بارتانك أو إسكوجة تراجع تدي إلى بدربي يمد كلا أو سالد كلا كدونا هيوا إن تي بي للدواء اللقب سطيف أرتا بكان هذا مركب كوباد إن ورئيسي من الله يعلم ويس قريان دت كين أنت بدل مركا إن مركب كوباد كوي من يان ودت دويد أخرى تي بي الفيرست لين كا دت سوق الجوي بشر هو أنا سبي عن أنا مصور دميسا يو دت قف كلا كقاري caafimaad qabka waa waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka sidaa darteed dawladda deegaanka Soomaalida ayaa xoog saartay inay ka hirgeliso deegaanka isbitaalada darajada koobaad kuwaasi oo magaalooyin badan laga dhisay intuu isbitaal ku dhacay hadaba maareeyaha isbitaalka darajada koobaad ee magaalada Jigjiga Dr. Maxamed Maxamed aan wareysi kala yeelanay adeega guud ee isbitaalka ayaa sheegay in adeega caafimaadka ay bixiyo isbitaalku ay bulshadu ku dirsatay sidoo kalena adeegyo lagu soo kordhiyay ay shacabku ay u baahnaayeen sidaynu wada ogsoonahay isbitaalkii koor deegaanka wax ka jirjiray state hospital oo kaliya laakiin isbitaalkii ka bacdi tadawiyo toona hospital oo hadda shaqeynaya ayaa jira marka hospitalkan darajada koowaad ee Jigjiga wuxuu kamid yahay hospitalada soo kordhiyay isbitaalkii ka bacdi markii hore waxaan jiray health center markii tan hospitaladii qaarna la dhisay qaarna health centeradii jiray adeegudii kor loo dalacay ayuu kamid yahay markii hospitalku markii health centerka adeegada uu bixin jiray adeega bukaan socodka uu badnaan jiray uu intii ka bacdi laakiin waxa lagu soo kordhiyay dhismayaal afara oo bixin doona adeega bukaan jiifka adeega dhalaanka iyo hooyada iyo qaliinka mid bixin doona qaybtan baaritaanka oo ay isku jirta raajitada iyo laboratory iyo mid kale oo hospitalada kale ka duwanahay oo ah in TB da daawada la qabsatay markii health center ku ahaa meesha waxay caan ku ahayd hadii jir daweynta TB da marka TB farabadan maadaama oo kaliya ka jirto TB waxa jirta ama daawadii la qabsatay marka TB dawada la qabsatay hadda halkeenna ayaa lagu daweeyay dhisma gaar ah ee leedahay MDR TB center baan yanahay si guud waxa hospitalku ka kooban yahay saddexda hospital ee magaalada ku yaala iyo mid kamid yahay waa hospitalka darajada koowaad ee Jigjiga marka laga yimaado referral iyo kaarmar hospitalka saddexaad ee bulshada u soo adeeg doona tooyaan waaxda hospitalku ka kooban yahay waaxda gurmadka degdega emergency ga waaxda bukaan socodka pharmacy ga laboratoriga waaxda qaliinka waaxda raajitada waaxda abaydinta oo carruurta yar yareeda bisha ka yareed markay saa u dhashaan lagula tacaalo iyo waaxda TB da daawada la qabsatay MDR TB da si guud shaqaalaha hospitalka qayb ka hawlgala waa shaqaale ku dhowdhow ilaa 500 oo qof dhakhaatiirta specialist-ga noo joogta waa ilaa 11 dhakhtar specialist-ga dhakhaatiirta guud dhakhaatiirta guud ee hospitalka noo joogta waa 12 dhakhtar si guud marka shaqaalaha hospitalka hawlgalay waa intaas si guud bulshada hospitalka ugu adeego bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedaba hospitalka darajada koowaad markaan ahayna health centerada magaalada dhexdeeda ku yaala iyo kuwa gobolka ku yaala way noo soo refer karayaan oo way noo soo diraan bukaanada iyaga ka awooda badan isleeyihiin salaahan bukaan jiif ay u baahan yihiin xaaladdu halka lagu tacaalay u baahan yihiin ama baaritaan dheeraada iyo daweyn dheeraada u baahan ama xirfad ayna iyagu bixin karayn oo maadaama aan dhakhtar specialist ayna haysan annagu aan haysano way noo soo gudbiyaan halkan aanan kula tacaala markaan u yimaado waaxda farmasiga hospitalku wuxuu leeyahay laba farmasi marka laga yimaado store-ka guud oo dawada lagu kaydiyo marka laga yimaado farmasi APTS la yiraahdo oo casri ah oo loogu talagalay dabagalka dawada iyo in dawadii wax weyn bukaanka toos ay u gaadho dawadii lumaysay dawadii farabadnayd ee lumaysayna wax weyn loogu dabagalo ayuu leeyahay bukaanka jiifana farmasi gaar ah uu leeyahay si aan adeeg ugu soo dhaweyno bukaan jiifka xagga hore una ugu doonan ama meesha ayna uga fogaan isagana waan u soo dhaweynay
oo meel agtooda baan farbisi bukaan jiifa loogu sameeyay qaybta sheybaarka markaan u imaado sheybaarku waa qaybta ugu muhiimsan baan oran karaa hostaalka waayo qof kasta oo hostaalka adigu soo doonta kiyon dadiga ma laga qaadin ama saxar laga qaadin ama waxa weyn wuxuu baahan loo sameeyin la iska ma daweynayoon marka qaybta ugu muhiimsan qaybtaasi laba ay u kala baxdaa mid waa central laboratory midna waxa weeyaan MCH laboratory hataan ku horeeyo MCH laboratory ga hooyooyinka uu reeyda ee meesha uu soo aadoy doonaya maadaama caruur xaafada ay kaga imanayaan inta badan waxa dhici jirta inay meesha ku dhaxaasaan oo ay fiilo galaan waxa weeyaan afar jeerna waa looga baahinta uurka ay leedahay inay soo noqoto marka hooyada afar jeer soo noqonaysa maalinta ugu horeysa markay ku haabsanto ay caruurti ka haabsanto qadow sameysan weydo wax laga yaabo maalinta labaad soo noqoba in lagu kiri waayo marka saas daraadeed waxaan sameynay la sheybaar iyaga u gaara hooyada uur kale u timiday waxa weeyaan inay la socoto xaaladeedii uurku jirta sheybaar u gaaran ayaan u sameynay si ayna fiilo u gelin markay saa u timaadaba adeegeedii loogu fuliyo ayaan u sameynay waxaanan ogaanay oo xaqiiqa in hooyooyinka wax weeyaan meesha ku soo xilmaya ama adeega soo noqonaya soo doonanayay ay aad u farabateen inta sheybaarka gaarka aan u sameynay waayo waqti badan baa hooyada meesha kaga lumi jiray iyadana wax laga yaabo caruur xaafadii kaga timiday sheybaarka qaybta kale markaan u imaado ee central laboratory waa sheybaarka wax weeyaan alaabta badankoodu ay noo taalo marka chemistry-gii CBC-gii microscope-gii qalabkii wax lagu baariyo oo dhan halkaasay noo yaalaan marka koostaal ahaan waxaan isleeyahay waxaa la wixii loo baahnaa in bukaan lagu baaro adeeg sheybaar ahaa waan haysanaa uu noo dhammaystiran yahay markaan u imaado qaybta bukaan jiifka bukaan jiifku wuxuu iskugu jiraa bukaan jiifkii dadka waaweyn dadka tusaale ahaan qaba macaanka iyo dhiigkarka iyo cudurada wadnaha iyo waxyaabaas cudurada guud la isku yidhaahdo iyo qaybtii qalliinka dadka qalan qaybtii la jiifinay iyo caruurtii caruurta shan sano ka yaryar oo cudurada kala duwan ama shuban ha noqoto shubanka caruurta inta badan iskaga badan siba xilli roobaadkan lagu jiro nafaqa darada iyo cudurada marmar dhaca sida jadeecada oo kale xilli dhaca intaasoo dhan waan admid garaynaa oo waa la dhigaa waana la daweeya markaan u imaado qaybtan iskugu jirta hooyada dhallaanka iyo qalliinka qaybtaasi wax badan ayay ka qabatay wax weeyaan la tacaalida cudurada hooyooyinka iyo dhallaanka oo waxaan kusii kordhinay qaybtii bishii waxaa ku dhala ilaa hooyooyin 150 gaaraya ayaa ku dhala hooyooyinkuna wax weeyaan hosaalkayga aada bay u jecel yihiin oo meelo fog bay nooga yimaadaan adeegiisa wax weeyaan shaqaale aada trainin u ah oo meesha noo jooga darteed waxa weeyaan hooyooyinka meesha ku dhalayahay aada bay u jecel yihiin aada ugu bogaan meelo fogna way nooga yimaadaan bishii saan hore idinku sheegay ilaa 150 hooyo ayaa ku dhasha hooyadu marka ay foolato laga yaabo inay foosha ku adkaato hooyooyinka qaarkood way dhali kari waayaan markay dhali kari weydo qaybta qalliinkiibaa iyadana u diyaara oo saddex dhakhtar oo isbeshalist dhinaca dumarka ayaa noo jooga markaaba iyadana waxa weeyaan waa loo sameynayaa markay dhasho kabacdi laga yaabo in ilmihii isaga laftigiisu uu u baahday in la daweeyo naqaska uu ku dhegan yahay ayaa laga yaabaa marka iyadana waxaan sameynay qaybtii abaadinta caruurta yaryar ee wax weeyaan bisha ka yaryar oo ilmihii marka uu saa u dhasho hooyadii dee laga soo badbaadiyay isaga laftigiisa hadii u baahdo wax weeyaan in la daweeyo lala tacaalo in ama meel halkan ka fogo hooyadii ay joogto oo ama kaaramara ama refraalka loola carara maaha marka qaybtii abaadinta oo iyadana wax weeyaan qalabkeedii uu noo dhammaystiran yahay oo ilmaha wax weeyaan u baahda in xaaladiisa la tacaalo halkan uun lagula tacaalayo isagoo hooyadiina halkan joogto ayaa iyaduna noo dhammaystiran si guud qaybta qalliinka oon soo kordhinay hadda muddo sanad ka hora waxaan ku fulinay qalliino ilaa 150 gaadhaya oo iskugu jira qalliinadan hooyada uurka loo sameynayo qalliinada kale ee guud sida xameetid oo kale tayroidka oo kale qabsinka oo kale waxyaabahaasoo dhan oo qalliino markaan isku geeyo sanadkii lasoo dhaafay ilaa 150 kiis oo dhammaantood si waxa weeyaan successfula ku wada fulay ayaa noo qabsamay
وحن لنا هاي تي بي معناها مركا لباري جين اكسبرت واحد يلعب جرا جين اكسبرت هو مشين كارا وتقف كي حاكا لا قاضي وحاكي ديس وحويا الله سبحانه كالتشرنا ولا سمايا وبكتيريا تقف كا سمبو كيسي حاكي زي كوتشرتي يا لايك يا ان دوي وحكا قبطي ان كلو وحويا ولا كورينو كالتشر ولا يلعب ان لابد ابوان سمينا ما بوكان نضيع دوردان وحن كلت وحن كد دالي ان اسمينو جين اكسبرتيكي oo iyo inaan u sameeyno culture-ki dawladda marka uu in yar qaato laba bilood oo qaatana iyadana marabaad baan ku xilnaa u sameeyna waxa kale oo sameeynay ee bukaankan hadda noo yimid inta qof ee xaafada kula nool iyo dhamaantood wada yeednaan partner dad marka aan ka helay ba jiray iyaguna TPD iyaguna is ogeyn laakiin TPD aan ka helay oo daweeyni meel 15 sano shaqeynay inta qof ee screening ba la yiraahdo qof marka ee cudurki maleeyay mise malaha laga baaray oo inay soo gaan screening ba la yiraa inta qof ee screen gareeyay meelay 15 sano shaqeynay yaan iyo ka badan marka dadka meesha jooga ee shaqaalaha ka shaqeynay waa shaqaalaha aad u soo jeeda oo doonaya inay bulshada caawiyaan haday dhaqaatiir noqoto iyo haday nurse meesha ku qoran noqoto dad doonaya qofkan uu ma aha dadkii kale xataa wax weyn la noola een ka daba tagaya oo soo baaraya oo qofkii laga helana soo kaxeynaya oo daweynaya weeyaan marka waxyaabaha ugu fiicnaanay waa waxyaabahaas sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah waaxaha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka darajada koowaad ee magaalada Jigjiga adeegyada ay bixiyaan iyo qaabka ay u daryeelaan shacabka qaybihiisa kala duwan xaruntan horta imika joogtaan waxa weeyaan xarunta TB da dawada la qabsatay multi drug resistance virus ama MDR sidoo taqaanaba marka in TB da ayaa waxa uu qaybsantaa laba mono iyo waxa la kiraa bolo marka monoogu waa one resistance waa taa hal dawo la qabsatay bolooguna waa laba dawo iyo wixii ka badan marka taa hadda inaga inagu badan waa monooga weyn waana tan halkan u joognay in badanka aan u adeegno dadka marka xaruntu waa xarun horta cusub oo deegaankeena way ku cusub tahay erigii hore deegaanada dariskeena ayaa loo adeeg doonin jiray sida herar iyo diri dhabe laakiin imika hadda xaruntan waxay furantahay waa state blood weyn state bloodna waxaan soo gaaray waa bukaano aad u tiro badan 17 bukaan 16 baahad laakiin isla haddana joogtaan meel cusub baan noo timid imika marka in taas cusubna wali hawsheeda maanu gelin laakiin waan gelinaa imika sida ugu dhaqsiya badan marka 16 bukaan baan hadda aan haynaa iyo dawadoodii iyo siday u qaateen ba 16 bukaan state kamida way baxeen sideeda laba kamid ah dawada way dhameysteen iyagu afarta kalena way soo doontaan way yimaadeen bil walba waxaan sameynaa fellow up oo bukaanada ayaan ku sameynaa fellow up oo candhuuftan ka qaadna culture-ka iyo ismiirka labadaba marka culture-ka ilaa hadda waan dirnaa heerar baan dirnaa xaggaas lagu soo sameeyaa marka culture-ka haduu qofku uu nadiif ka noqdo uu ka dawoobay ka dhiganta horta bukaanada marka koowaad wareysi baan la yeelna way is qariyaan dadkeenu inta badan marka marka koowaad ay ku imanayaan waa dad dawada hore TB da first line-ka dad soo kala gooyay ba jira oo aanan si fiican aanan u soo dhameysan iyo dad qof kale ka qaaday imika labada bukaan ee hadda dawada dhameystay mid ka mid ah hooyadii oo islaam waayeela oo da'ah ayaa jirta oo haddana indhala isaga ka qaaday moogta duruufo jira awgeed way iman kari weyday hospitalka marka ka maamul ahaan iyo gudiga daaweynta dhaxanta TB da dhaxanta la qabsatay waxaan go'aan ku qaadanay inaan guriga ku siino maamadaas maadaama maamo waayeela tahay haddana indhala qol gooniye inta guriga lagu sameeyo dawada inaan xagga ku siino marka waxan waa xaweeyaan wala kala dhaxlaa iyada laftigeeda iyo mid ku timaada qofku dawada si fiican u qaadan waayo oo kala jarjaran waaxda MDR kala yiraahdo ama bukaanada la qabsaday dhaxanta ama TB da daawada koowaad daawadii labaad halkay ka qaadan lahayn lagu bilaabay horena loogu tagi jiray deegaanada deriska la ah deegaankeena sida har iyo dir dhabe laakiin maamulka hospitaalka iyo xafiiska caafimaadka oo iskaashanaya markay arkeen dhibaatada ay bukaanku ama bulshada ku qabto adeegan in ay dir dhabe iyo har u tagaan ayadoo luuqad ahaan iyo deegaan ahaan dhibaato badan ka dootay ayaa sanadkan gudihiisa muddo 8 bilood laga joogo ayaa xaruntan la furay
حرونتان مركي اللي فوري دبديتا وحاينو قابلني طبان ايو تطبا بوكان او لغهلي اني داودة درجادة كباد دا حانتا لقفصدين اما قار كود با اينان داودة قادان ايه بوكانو اما داد لقفصدي داودة اي كا قادين طبان ايو تطبا دا بوكان او كي اوغد دنباي حد او نوغلا صو دري هسبتالكا ريفيرالكا marka xaruntaani marka horeba saan idin sheegay deegaankeena kumeen oolin hal xarun ayaa jirtay oo maamulka magaalada Goday ah iyaduna aad u fog laakiin magaalada Jigjiga iyo caasimadda deegaanka midna kumeen oolin 10 iyo 7 bukaan hadda waxaan noo jiifay 8 kamida 8ne way baxeen 8 da baxday 2 kamida xanuunka way ka bogsadeen daawadina way dhameysteen taas oo lagu xaqiijiyay in shaybaarka dalka markii loo tiray xaakadooda si bil ah ee saddexda bil ugu horeysa xaakadu inaga tif sheegtay taas oo ah daawadin ay dhameysteen cabashadii iyo xaaladoodii caafimaad ee ka bogsadeen taas oo natusaysay in bukaankii daawada xanuunka bogsaday ee af lix kamidii way qaataan daawada oo anaga siino weyno yimaadana waxay gaareen darajo aysan xanuunka dadka kale ugu gudbinaynin وحنا إن شاء الله رجينا ما دام واحد وواحد نقول عصبي هذي أنا قلنا كحر دكتور هانا ما كحر فضل هانا نقول عصبي هذانا قيمين تدل كأين وتقني أنا قل عصبي مدة سديد بلوضة جرنا إن دحانتا بكان هذا اللقب صدي إن درجة كبات داود الدرجة اللبات أنا قل حرنت وقل حرنت وقل عصبي يدل كلاجهير قليا أيان هذانا وحنا قلنا حرنت ووناك سنيد MDRK dalka Ethiopia tabar aan ka nimiday in bishan hadda aan ku jirna bilow hadda dhamaanayse bilowgeedi ee bishifta qaymeena galnaaya waxaan qalay hospitalka oo wanaagsan qaybta daawada dhaxanta la qabsata dalka Ethiopia taasoo ku tusaysa dadaalka aan maamul ahaan iyo xirfad ahaanba iyo xarunta caafimaadkoona in heer deegaan oo caawin isaba inaan darajo wanaagsan gaarnay in anagu adeegada aan bixino waa adeegyo fara badan waaxda in mantaqanay hooyooyinka iyo dhallaanka adeegyadan bixina waxaa kamida xanaanadii uu reeday ee NCD baan bixinaa family planning qorsheynta qoyska kala korintii baan bixinaa waxaan bixinaayo kaleeto EBI gi baan bixinaa talaalka ciyaalka yaryarka iyo dadka waaweynba baan bixinaa waxaan bixinaayo kaleeto cervical screening gi baan sameynaa oo hooyooyinka loo sameeyo waxaan bixinaayo kaleeto labor and delivery gi dhalmadii iyo foshi oo iyagana adeeg hooyooyinka markay uurka leeyihiin xanaanadii markay soo maraan 9kii bilood gaaraan waxay noo yimaadaan qaybtii dhalmada noo yimaadaan idan halkan kaga dhalinaa waxaan leenahay geeyaan obis oo hooyooyinka markay uurka leeyihiin ee xanuunada dhiigkarka macaanka biyaha kasoo da dhiigka imaado kaleeto aan ku daryeelinay baan leenahay waxaan leenahay qaybtii nukuyuga qaroorada ciyaalka si u yaqaanaan bulshadaba ayaan united icu gi baan leenahay waxaan leenahay operationkii oo csk hooyada haday csk u baahato ama xaalad degdeg ah la soo gudboonaato meeshii lagu siinayay baan leenahay waxaan haysanaa alaabahan haysanaa waxaa ka mid ah ultrasoundyadii baan haysanaa qalitaankii alaabta qalitaankan haysanaa kuwii lagu dhaleeyay baan haysanaa waxaan haysanaa oo kaleeto dhakhaatiir isugu jira senior iyo GPA baan haysanaa waxaan haysanaa shaqaale murway free oo tayaysan oo tiradoodu tahay 36 ilaa 38 ay tahay baan haysanaa iyagana tayaysan geesta kale bulshada adeega soo doonatay ayaa ka hadlay adeeg bixinta ay ka helaan isbitaalka darajada koowaad ee magaalada Jigjiga haween horan imiday haween hore kowdii baan imiday oo fooshay arxamtuurilaa shala toolana aroortii waa lay guuri ilmaagu bilaabiyu ahaay kalitaan bad kalisa saasaan shala toole 9kii subaxnimo ayaan galay kalitaankii waxaan kasoo baxay labiyo tobankii iyo barkii waan ka soo baaray arxamtuurilaa waan ku guulaystay xanuunku waa wax jira hase jiree dawuu leeyahay dawadiisana haddii sidii loogu talagalay ama sidii loo isticmaalayo loo isticmaalana waa lagu bogsadaa qofkii uda ilaah ku bogsiyan baa ku bogsada kan ku bogsiinina wuu ku tagay laakiin alxamdulilaah
أرتا حنون دي كل كوروان حنون حنون من دريمي حنون كان دريمي لكن هذا دودي مركع عم بلاوي حنون كي وانك بوكسودي وانا إيداي الحمد لله والله حنون كولي جي أرتا حنت ولي إيمان يقول عن هرينا أمان قادنا قف دوا قاطينا مقرانا يو on دي اللي جوغي لكن وإسك أمر إلهي ما يقول عضي لكن قف محد دودي مركي لا يجاه لي حنون كي دحنون نقضي دودي دي بالله يقرأ دودي دي نسيد الله قلت لك قريبا نقاطي الحمد لله وانا كوبك سدي أدبا نقاط في هذا داود يلنتاسي وحاي نوغي اك برنامجكي حلو تشكتشيغا عن تطواعات كان كسو قادنه عسبتال كاه درجه دو كوبات اي مغالة دا تشكتشيغا تاني انتا نمر كله حوادا ديبغو كل مدنوخ انوغو اسكو دوبان وحاني ديكتغي ناس سيداسيوخ امان الله